ku xignow badda cas 24 TV. maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u qabsaday baraha bulshada ee ku xidhiidho haween dhalinyara oo reer Soomaaliland ah, kuwaasi oo ku labisan dharka ragga isla markaasina sawiraan ku soo gelgelaya. Haddaba waxay diinta Islaamku ka qabto in haweenku ay ku labistaan dharka ragga iyo waxa ku kalifay. Waxaanu maanta wax ka weydiinay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka mid ah culimada ku dhaqan degmada ganacsiyeedka Wajaaley gobolka Gabiley. Sheekh oo la hadlayay telefishinka caalamiga badda cas ayaa waxa xaaraan ku tilmaamay inay haweenku ay ku labistaan dharka ragga isla markaas kasina ay sawiraan ku soo galgalaan. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo arimaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: Assalaamu cala ashrafi anbiyaal mursaliina wa cala alihi wa saxbihi wasalam. Insha allah bidmillaahi alkariim waxaan wax ka tilmaami doonaa hal xadiis oo tilmaamaya akhlaaqda qofka muslimka ah looga baahan yahay, waayo hadday akhlaaqdu dunto dadka muslimiintiina diintoodu way dumasaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay Rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasalaam: almutashabbihunna min arrijaali binnisaa walmutashabihaati min annisaai birrijaal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnad dusha ka saaray oo uu lacnaday dumarka isku ekaysiiya ragga iyo ragga isku ekaysiiya dumarka, liannahu iminka waxaa badatay waayadan dambe oo ay fudaydiyeen aaladahan dadka muslimiinta ku wada xidhiidhaan amba caalamka oo dhan ku wada xidhiidho inuu akhlaaqdii ay dunto. Waxay fudaydiyeen inay dhiirigelin noqoto oo ay isku dhiirigeliyaan xumaanta, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leh: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Hasu kaalmaysanina xadgudubka iyo cudwaanka iyo xumaanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wanaagga su kaalmaysta. Haddaba lacnad ayaaba qofka dusha kaga soo degaysa isagoo og inay xaaraan tahay gabadha khamiis xidhata amba cumaamad xidhata ee nin isku ekaysiisa iyo ninka dharka dumarka xidha ee isku ekaysiya, labadaba lacnad ayaa dusha kaga soo degaysa. Waayadan dambe walaalayaal, Facebook iyo Twitter amba WhatsApp waxay fudaydiyeen inay dhalinyartii akhlaaqdoodii dunto oo ay fasaxaado. Maalinta ka dambaysa ayaa waxaad arkaysaa dhalinyartii oo sii fasaxaadaysa. Maalinba maalin ka dambaysa waxaad arkaysaa iyagoo xumaanta ku dhiiranaya. Haddii ay halkaa ka bilaabaan oo ay xumaanta halkaa ka sii wadaan, waa hubaal in ay dadkani dumayaan akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba inay doorsoomayaan. Marka waana iyo tawjiih waxaan dadka muslimiinta lagu baraarujinayaa in aanay ka qayb qaadanin inay faafiyaan xumaanaha noocaas ah, inayna gabadhu ku dhiiranin inay xidhato dhar nin oo u khaas ah ragga, ninkuna ina ku dhiiran in isku ekaysiiyo gabadh. Leanno inagu waxaynaa dad muslimaanna, dadka muslimiintaana waxay leeyihiin kitaab hogaamiya, waxay leeyihiin dhaqan iyo diin. Dhaqanka iyo diintaasba loo baahan yahay inuu qofkii u waafaqo oo iska ilaaliyo waxyaabaha ku imanaya. iyadoo og inay xumaan tahay inay khamiis xidhato gabadhu amba ay xidhato cumaamad oo ayna suuqa ku mari karin, oo ay og tahay in waxaan xumaan tahay haddana ku dhiiranaysaa inay baraha bulshada ku faafiso intay sawir ku gasho, taasina waxay keenaysaa inay marka dambe wixii lala qabsado dembigii deetana ay dadka agtooda xumaanba ka ahaan weydo oo ay ku dhaqmaan dadku oo ay ugu xagaagsan u arkaan. Marka iyanagu halka xadiis ku soo koobaya waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo inta imaqlaysaba inay iska ilaaliyaan waxyaabaha diintooda fasaxaadinaya. Khadir Cabdi Cabdillaahi iyo Cabdifataax Maxamed Buuni, telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV, degmada ganacsiyeedka Wajaaley ee gobolka Gabiley. markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba. isdhex xilliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay bajka. Badda cas 24 TV waa weelka waxaa aad tabayso.